magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Isliyo Soomaalidu ay ku badan tahay, waxa ay ka mid tahay meelaha sida aadka looga dareemayo diyaar garowga ballaaran ee kaba dambaysta ah ee loogu jiro ciidda. Warbixintan waxay noo diyaariyey wariyahayaga Faisal Casir. shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya ayaa diyaar garow xoogan ugu jira ciidda Adxa, waxaana laga dareemayaa goobaha lagu iibiyo xoolaha nool, xalwada iyo buskudka saxmad aad u weyn. Dadka ayaa waxa ay yihiin kuwa aad ugu xoosan goobaha lagu gada ariga, waxaana wax ka weydiinaya qiimaha ay gadayaan mid ka mid ah ganacsatada gadaysa ariga. Neefkani oo sida runta hadda sida hore maaha, ciidan ciidda hore isku mid maaha. Ciidda hore zaid baa ariga loo gadan jiray, marka ma aqaana dadka gadan jiray meel ay ka baxan ma aqaana, laakiin hadda ciidan ciidda hore suuqa isku mid maaha. Inkastoo beeci hore iyo beecan isku mid ahayn, hadda beeca safartaana waa kacsan yihiin, laakiin dadka gadana waa yiriin. ciiddii hore meequ ahaa ku gada jirteen neef? ciiddii hore waxaan guda jirnaa adiga 12,000 13,000, laakiin ciiddan hadda waxa u koraysa 16,000, waxa u dambaysa 8,000 aa u dambaysa iyo 9,000. marka ciiddii horena waxay ahayd 13,000, waxaan u dambayn jirtay 5,000. xagee ka keentaan marka ariga? arigan waxaa iska imaaday wajeer, wajeer iska imaaday arigan. hadda meeshaan isku arkaysa badiisa dhan waxaa iska imaaday wajeer. sidoo kale goobaha sida aadka dadka wax uga iibsanayaan ayaa waxaa ka mid ah dukaamada lagu iibiyo xalwada iyo buskudka, waxaana wax ka weydiinay sida ay dadka wax uga iibsanayaan qaar ka mid ah ganacsatadii iibinaysay. ciidan iyo ciiddii ramadaanka alaba, ciidda ramadaanka ayaa ka ciid badan ama ka kastam badan marka loo fiiriyo ciidda Adxa. marka ciiddan laftirkeeda waxaan rajaynaynaa inaan si fiican ugu guuleysan doono ciidda, oo xalwadii iyo buskudkii waxyaabihii loogu talagalo dhammaan waa diyaar, waa aaday u kala socdaan xalwadii iyo buskudka. markaan oo kaleeto beeceeda waa qiimihii waa iska caadi, waa qiime iska go'an. marka dara ciiddii hore iyo ciiddan waxaa kala duwan, waa la isku badbaadsan, waa suuq la'aanta oo jirto, oo inkastoo wadooyinka oo hagaajis lagu wado. marka doonaadi xalwadeena waa xalwo suuq way oo maasha allah ah, oo xalwo saliidda ma aha, waa marka cadee waaye. buskudkana waa buskud oo fashion iyo waxaasan ahaynaa. xalwada keeda waxaa galayna waa 400 oo shilin oo kenyamani. buskudkana waa keeda mid 400 waaye, mid 300 waaye. shishimogun waa mid 400, waa kulli waa 400 adi. marka doona ciiddii hore iyo ciiddan waa adi ciiddan adi, inkastoo ciiddii hore oo fiican tahay, ciiddan waa adi ciiddu lucud waxa waaye adi ciiddii hore ka fiican. laakiin Sheikh Maxamuud Maxamed Shibil oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya ayaan waxaan wax ka weydiinay shuruudaha looga baahan yahay dadka raba inay xoolaha qalaan maalinta ciidda iyo xilliga la qalayo xoolaha. inta salaada ka horeysa carafo iyo xoolaha la qalaayo, xoolo qalka lama ogola. wixii salaada ka hor aad qashaay waa hilib caadi ood qalatay weeye, sida nabigana ka sugan sala allahu calayh waalihi wasalam. marka laga soo dareero xoolaha carafada ha la qalo maalinta 10aad, 11, 12 iyo 13 intaba 4 maalmood. 4 waa fursad xoolihii carafa loo qalayay ee ajirka badnaa la qali kara wey. marka muddada ayaanay ku dhaafin 4 maalmood, hadday kugu dhaafto waqtigeedu wuu dhammaaday. salaada kadib bay soo gashaa maalinka 13aad, qoraxdu markay dhacdana waqtigu wuu baxaa. neefka la qalayo neef da'diisiina gaaray, jirkiisiina u caafimaad qaba, bay ku wanaagsan tahay neefka ariga qoys buu ka gudaa, neefka lo'da iyo neefka geela ana 7 qof iyo qoysaskoodu ka gudaa. udhxeer iyo carafada la qalayo ilbaheeda qaybna cuna, qaybna masaakiinta siiya, qaybna dhigta, oo maalmo dambe waxaad cuntaan ama dibka intifaacsataan ka dhiga, sidaasuu nabigu faray sala allahu calayh waalihi wasalam. adaaxid iyo xoolaha aad qalaysaan waxaa dheer, oon rabaa inaan idin xasuusiyo 3 maalmood iyo maalinka 10aad 4 dadka aan xajka aadin inay soomaan lama ogola. nabiguna waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam maalmahaasi maalinka ciiddii iyo 3 ka dambaysa maalmo cunitaan iyo cabitaan iyo dikri ilaahay loogu talagalay weeye. ciiddii bay ka mid tahay marka soon sunnah iyo farad la qadaynayo midna lama suubi karo. ilaahi subxanahu wa ta'ala waxaan ka baryayaa ciiddii iyo acmaasheeda inuu ina waafajiyo, inagana aqbalo kuwii khayr iyo samiya wanaag
ربكود انتي جوغان كو عاودا اخرنا كولا كل بانينا غديبا فايسل عسير صومالي شانل نيروبي